حق أسيء دتك مساكين تعيش تحت المليان وقبل كان مرابير دجن دولة فدرال كان لابد إكس كنترول دولة كاء إلى يترى وعشورة واللي بيسوسير سوق بكارا متجي كان حمر وينه متجي سوق حولها متجي علاش بيع متجي ومتجي سوق مدينة متجي كارا متجي سوق بعاد متجي سيناء متجي ما يقعنا نوشي حالة كذب مرك إيه في سيل عشورة وضم وسوق عاد فرق سامبلك لعكاش يليه dad kooda masakiinta oo lacagta askaashka ay isticmaalaan waxa la canshuuro EPC gaar waxa way dadka ay u gaarto lacagta oo EPC isticmaalayo ma aha noloshooda dhala dadka waxay ku xirantaa EPC ga nin gaar gacan riixayo $3 soo qaatay markii la dhaho marka naagta u tuurto 10 senti ka goys marka bari soo gaadato 10 goys marka caloolay gaadato 10 goys waxa haraayo waa inuu dhinto history maad mid kale salaam barbi in shirkada loo yeeray lacagta ma laha lacagta shacabka Soomaaliyeed kale qof kasta inta tagto ee boqolkeeda dollar ka soo baxsay waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gaato $98 loo celiyo hadii wadanka Mareykanka uu yahay lacagtaas sarifka oo dollarka la helayo EPC waa la canshuur karaa sax waay oo la helayo konton 20 sodon hal ilaa wixii ka yar waa la canshuur karaa EPC ga laakiin ayada lacag ka shaleen EPC la canshuur horta waa riyo dadkan Soomaaliyeed ku keenay kuma aqli yar horta oo canshuuraha beenta loo soo fakaray waxaan si gooni ula hadlaa xildhibaanada 2011 oo aan u aan ka midtay gobolka Maraadiri dadka degan isla haysiiyo xildhibaanimo waxa u tiin in shacabka maali Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yar oo san dareeraal idin ka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin eeladii madaxweynaha ku reernahay ra'iisul wasaaraha saaxiibna war waxaas ma aha wixii loo soo doonay